soo dhawaada warka habeennimo ee caalami sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gombaylka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa habeennimo khamiis ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo shaaciyay in musiibadii soobe aysan xirmaynin ilaa hal arrin laga sameeyo dowladda federaalka soomaaliyana ugu baaqay in lasoo maxkamadeeyo si saxa loo soo maxkamadeeyo mas-uuliyiintii ka dambaysa qaraxaasi madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta mar uu ka hadlayay sanad guuradii ka soo wareegatay qaraxii argagaxa lahaa ee ka dhacay isgoyska soobe ku baaqay midnimo iyo wadajir isla markaasina u deceeyay dadkii halkaasi ku halaagmay xasan sheekh maxamuud ayaa ugu horrayntii mar kale ka tacsiyeeyey eheladooda dadkii ku naf waayay qaraxaasi oo dhacay xilli ay saxmad badan ka jirtay isgoyskaasi kuna tilmaamay mujaahidiin isla markaasina alla u baryay wuxuuna hoosta ka xariiqay in marnaba aan si fudud lagu ilaabi doonin dhiiggii dadkii aan waxba galabsanin ee ku baxay gacmaha nabadiidka kuwaasi oo caadaystay dhiigga dadkeena soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasoo xiro mashaqada ka dhacday isgoyskaasi isagoona carabaabay in waddada keliya ee lagu soo afjari karo ay tahay in cadaalad la horkeeno dadkii ka dambeeyay falkaasi ehelkii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka baxeen waxaan leeyahay samriyi iimaan allaha naga siiyo jannadii firdowse alla ha geeyo kuwa lagu tilmaami karo inay mujaahidiin ahaayeen waa kuwii ayuu yidhi halkaasi ku dhintay isla markaasina samri iimaan allaha naga siiyo wuxuuna intaasi ku sii daray lama iloobi karo lagamana sii socon karo waa arrin u baahan in lasoo xiro mana xirmayso ilaa dadkii waxaan ka dambeeyay lasoo helo oo cadaaladda la horkeeno taasoo ula jeeday qaraxa inay fududeeyeen dad dowladda federaalka soomaaliya ka tirsan isla markaasina wadashaqayn ka dhexaysay al-shabaab iyo dowladda dadka tirsan xasan sheekh maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu bulshada soomaaliyeed ugu baaqay inay si wadajir ahi uga soo horjeestaan kooxda argagixisada ahi ee dhiiggooda xalaashaday isla markaasina gebi ahaanba looga takhalluso awood midaysan ayuu yidhi dhinaca kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo ku dhawaaqay qorshayaalka dhan ahay ururka al-shabaab ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa sheegay in dowladda la imaanayso qorshe lagula dagaalamayo ururka al-shabaab rooble oo hadal maanta ka jeediyay munaasabaddii lagu qabtay tiyaatarka qaranka oo xus iyo duco loogu sameynayay dadkii ku dhintay qaraxii 14 Oktoobar 2017 ka dhacay isgoyska soobe ayaa intaasi ku daray in shabaab adeegsadaan fikir ay dadka ku dhibaataynayaan dowladdana loo baahan yahay inay la timaado qorshe farsamaysan oo looga hortagi karo weerarada al-shabaab waxa uu sheegay in gawaarida ay ku fuliyaan weerarada qaraxyada ay ka helaan dad walaalo ahi ama ehel ahi oo ay ka qaataan loona baahan yahay in xoogga la saaro sidii gaadiidkaasi loo ogaan lahaa dadkii ay ka heleen ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble waxa uu ka dhawaajiyey in dowladdu ay u howlgelayso xoojinta xiriirka ka dhexeeya ciidamada iyo shacabka isla markaasina la samayn doono kormeero joogto ah oo qayb ka ahi habsami u socodka waxqabadka ciidamada qaranka shacabka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo kala hortagga weerarada al-shabaab si dadka nabad ugu wada noolaadaan ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble madaxda soomaalida ayaa caan ku ahay sheegitaanka ballanqaadyo aysan fulinaynin oo ay ugu horrayso inay ku dhawaaqaan dagaal al-shabaab loogu sifaynayo dalka si kastaba ha ahaatee maanta ayaa tiyaatarka lagu xusay dadkii halkaasi ku halaagmay isla markaasina ilaa iminka ururka al-shabaab ma sheeganin oo ilaa iminka shib ayay ka yihiin dhinaca kale taliyaha ciidanka xoogga oo safar deg deg ah ku tagay gobolka gedo maadaama halkaasi ciidamo badan loo daabulay oo xadka beenaadka ahi kenya iyo soomaaliya taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odawa yuusuf raage iyo wafdi saraakiil ahi oo hogaaminaya ayaa galabta waxa ay gaareen degmada doolow ee gobolka gedo halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey wafdigani ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada doolow ku soo dhoweeyey taliyaha howlgelinta guudada gorgor cumar deekh guddoomiyaha gobolka gedo cismaan nuur xaaji macalimu madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka diini taliyaha ciidamada xasilinta gobolka bakaal iyo saraakiil kale taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya oo ay wehelinayaan taliyaha ciidamada kumandoska gorgor guutada 17-aad gaashaanle dayax taliyaha qaybta 43-aad guutada 10-aad ee gobolka gedo jeneraal maxamed cadow cali sanka iyo saraakiil kale ayaa waxa ay halkaasi kulan kula leeyihiin saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada doolow safarkani deg dega ahe ee uu taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed jeneraal odawa yuusuf raage ku tagay degmada doolow ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maanta ciidamo ka tirsan kuwa gorgor ay dowladda soomaaliya ka dejisay degmadaasi kuwaasi oo la sheegay in lagu xoojin doono ciidamada xadka joog
joogo si halkaasi ciidamada Kenya sharci darrada u soo talaabo ee shacabka waxyeelleeyo ugu difaacaan shacabka Soomaaliyeed. Xog xasaasi ah maxaa ka soo baxay kulankii ra'iisul wasaare Roble madaxweyne farmaajiye guddoomiye Mursal isla markaasna lagu qaybsaday in wasiirada cusub la soo magacaabi doono 48 saac ee soo socota isla markaasna ay kala qaybsadeen. Heshiis laga gaaray dood ka taagneed dhismaha golaha wasiirada cusub ayaa la filayaa in goordhow lagu dhawaaqo. Waxaa aad u soo dhowaanaya ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya kadib ee laga filayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo qaatay waqti ka badan intii la filayay. Magacaabistani ayaa waxaa dhowr mar dib u dhigay awood qaybsiga madaxda ugu sarreysa dowladda oo mid walba uu wato xubno gaar u ah isaga ama qaraabadiisa ama saaxiibadiisa. Dooda magacaabista wasiirada cusub ayaa u dhaxaysa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muude, sidoo kale madaxweyne farmaajo. Madaxweynaha guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha ayaa shirar isdaba joog ahi xal ku yeeshay madaxtooyada Afrika Soomaaliya, waxaana looga hadlayay magacaabidda golaha wasiirada oo lagu wado in saacadaha soo socdo lagu dhawaaqo isla markaasina qof walba si toosa u soo magacaawdo asiga xubnihiisa. Warar ay heshay calansida media ayaa sheegaya in markii dambe la isku raacay in soo xulista golaha wasiirada loo qaybiyo 4 qof, kuwaasi oo kala ah koow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo soo xuli doona wasiirada ka imaanaya beeshiisa isla markaasina uu kala dooranayo 2 guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo soo xuli doona wasiirada ka imaanaya beesha uu matalo isla markaasina soo kala dooran doono 3 ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo soo xuli doona wasiirada ka soo galaya beeshiisa iyo sida uu soo xulanayo asiga unbaa garanaya 4 guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muude oo kaashanaya taliyaha nabad sugidda Nisa Fahad Yaasin oo qaraabo ay yihiin oo iyagana soo xuli doona wasiirada ka soo galaya beesha ay ka soo jeedaan ama beesha shanaad. Dhammaan dadkani ayaa laga rabaa in ay soo xulaan wasiirada cusub, wasiirada ku-xigeenada iyo wasiiro dowlayaasha, waxaana la sheegay in hawshaani lagu qaban doono 48 saac ugu dambeyn. Wararka qaar ayaa sheegaya in caawa ay suuragal tahay in lagu dhawaaqo wasiirada cusub maadaama maanta ay tahay 4 nabad iyo nolonna inta badan ay maalinta 4 wax walba ay sameeyaan, hase ahaatee caawa fiidkii intaan 4-nimada laga bixin inay ku dhawaaqaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inuu wajahayo cadaadis badan iyo madax bannaani la'aan oo ugu imaanaya mas-uuliyiinta ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya oo qaarkood miisaan culus ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, 3 qof ayaa kala qaybsaday mas-uuliyiinta ay soo la soo xulayo ee wasiirada laga dhigayo sida wasiirada ugu culus xukuumadda Roble.